السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هالكني وشبكة دورك إجرات تي في قد بدأ الحيل جن الدوان دون تان وح كمدا دولة الصومالية قرشين إسها إن إلى تبان كنوا أسكري وحكوا القصة تببري ذلك إريتريا إن أي جيسو حبها سيل عيالك هيا ديجا ندا صور البلد كي الله ودوان مدحونها الصومالي لأن كوريتي إثيوبيا عيدا ما كترسلنا كوة SSC قاتمو ووصو قلي سومالي لان كديب دقال قصارة دليي او كرد عي مقالد اللاسعانو دي حارونت قبل كسولا مدحوينها الدولة ديگان كسومالي دا إثيوبيا مصطفى عكتر وقد كتليفون ككل حريري ريز الوزارة السومالية حمسة عبد بره إساقو الشيغينو كحون يهيه شيسكي دح مري مصبيحي ريز الوزارة إثيوبيا كودي بشاني حلبا نكا ترسان قولها شعبك بارلمان کا سوماليو دل بداي انا سيدك دگا حلوغا لابتو هشي سيه هوري او للاق غلاي دلال کا اماراتك عربتا ييتوبيا كواسو اي شيغين انا اي حاتان حاليس كويهين ودنكا وحاد کلو داوان دونتان عيدا مدى بوليس کا سوماليو فشليي قراح اي دون اي سيارگا جحسدو انا اي كفوليس مغالا دا مبدشو qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idin soo gudbin doonaa hadii Allaha uu dhali xiraali ka noqday diyaar garoba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal halkani waa Gara TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan. daawada waxaan ku heenaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo ma tahay qof karaasaday saacadaha badan ee shaqada ma ku wiiriyay dhaqaalaha ku soo gala ma tahay hooyo ama aabe in waqtigooda xor u noqdaan raba ma ku nooshahay qaaradaha Yurub America Canada iyo guud ahaan caalamka hadaba haday jawaabtaadu ha tahay waxaan ku heenaa shaqo ganacsi aad ka shaqeysan kartid waxaana fursadaas ganacsi ku haya shirkada afraad ee ugu weyn dalka Mareykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ila 10 kun oo askari geeyneysa xeebaha Seelac iyo Lughaya ee galbeedka Soomaaliland halkaas oo dhawaan 20 kilometir oo ka mid ah biyaha badda oo madaxweyne Muuse Biixi ka kireeyay dalka Ethiopia kadib safkarad ka dhacay magaalada Addis Ababa qorshahani waxaa lagu diyaariyay magaalada Asmara ee dalka Eritrea halkaas oo booqasho ku tagay madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Hassan Sheikh Mahamud kulan kulmay dhigiisa Eritrea Sasi Afwerki oo sanadihii ugu dambeeyay tababar siiyay ciidan farabadan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed Hassan Sheikh Mahamud iyo Sasi Afwerki ayaa si qoto dheer uga wada hadlay damaca Ethiopia ay ku raadinayso hoddakada ku taala badda cas iyo heshiiskii ugu dambeeyay xadgudubka ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Addis Ababa ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed madaxweynaha waddanka Eritrea Sasi Afwerki ayaana u sheegay dhigiisa Soomaaliya inuu ka soo horjeedo tallaabooyinka xadgudubka ah ee Addis Ababa ay qaadayso isla markaana uu garab taagan yahay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed labada madaxweyne ayaa isku afgartay in si wada jir ah la iskaga difaaco damaca Ethiopia ay ku raadinayso hubad aanay lahayn hadalladaas oo muddooyinkii dambe uu ku soo celcelinayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Ahmed isagoo si gaar ah u magac dhabayay biyaha Soomaaliya iyo Eritrea labada madaxweyne ayaa sidoo kale isla gorfeeyay qaabkii loo geyn lahaa xeebaha Seelac iyo Lughaya oo halka ay damacinayso Ethiopia heshiiskana uu kula galay Muuse Biixi 10 kun oo askari oo ka mid ah kuwa Soomaaliyeed ee ku soo tababartay dalka Eritrea askarta hadda ku tababaranaysa gudaha dalka Eritrea ayaa sidoo kale isku raaceen labada madaxweyne in ay soo hubayso xukuumadda Asmara sidoo kale ay siiso doonyaha dheereeya ee ay isticmaalaan ciidamada badda
wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa war saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Eritrea ay ka wada hadleen arrimo qoseeya xiriirka labada wadan kuwa gobolka iyo arrimo kale oo caalami ah waxaa lagu sheegay war saxaafadeedkaas in labada hoggaamiye ay ku heshiiyeen in ay si xoogan uga wada shaqeeyaan xiriirkooda iyo iskaashigooda iyo kuwa gobolka ba saldhigna looga dhigayo niyadda dulqaad iyo wax wada dhis ku saleysan iyadoo la iska xakameynayo ka jawaabista ajendayaasha kala duwan ee daandaansiga ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea. Eritrea waxay sheegtay inay mustaqbalka dhow soo saari doonto war cad oo faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha labada wadan iyo kuwa gobolka ee lagu xusay war saxaafadeedka. War saxaafadeedka wasaaradda warfaafinta ayaana laga dheehan karay iskaashiga ay ku heshiiyeen labada madaxweyne ee ka dhanka ah sidii layskaga difaaci lahaa Itoobiyaanka damac cawaalan la soo dhigtay. Tallaabadani ay dowladda Soomaaliya ilaa 10,000 askari ku geynayso deegaanada galbeedka Soomaaliland ayaa la filayaa in caqabado ay ka imaan doonaan maadaama Soomaaliland aysan ogolayn tallaabadaasi, balse waxaa la aaminsan yahay in ciidamadaasi ay garab ka heli doonaan beelaha Samaroon iyo Ciise ee degan deegaanadaasi oo si adag kaga soo horjeestay heshiiskii uu Muuse Biixi la galay Itoobiya. Dabcan ma jiro wax dowladda Soomaaliya ka hor istaagayaha inay halkaasi u dirto ciidamadeeda si ay kaga difaacdo cadaawaha hunguriyeynaya ee Itoobiya, balse Soomaaliland ayaa la aaminsan yahay inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhanaha ficilka dowladda Soomaaliya maadaama ay aaminsan tahay inay tahay waddan ka go'ay Soomaaliya inteeda kale dhowr iyo 30 sannadood ka hor. Ciidamo ka soo goostay SSC Qabtumo iyo gaadiidkii ay wateen ayaa u soo galay Soomaaliland kadib dagaal qasaaro sababay oo ka dhacay magaalada Laascaanood. 11 askari oo ka tirsan ciidamada SSC Qaatumo iyo gaadiid ciidan oo ay wateen ayaa isku soo dhiibay ciidanka Soomaaliland kadib dagaal beeleed ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyay in ciidamadani ka soo goostay SSC ay horey uga tirsanaan jireen ciidamadii Soomaaliland, gaar ahaan guutada uu hogaaminayay Jeneraal Mahad Cambaashe, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in ciidamadani isi soo dhiibay ee ka tirsan SSC Qaatumo ay ka caroodeen dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay isku laayeen ciidamo ka wada tirsan kuwa SSC Qaatumo, kuwaasoo isku qabsaday mid ka mid ah gaadiidkii laga qaaday Soomaaliland oo ahaa nooca loo yaqaano suuga. Xuquuqu waxay intaa ku darayaan in ciidamada ka soo goostay SSC ay joogaan hadda deegaanka og iyadoo lagu wado in soo dhaweyn loogu sameeyo, waxaana ay wateen 3 gaari oo tignika. Isla sidoo kale xogahaynu helayno ayaa xaqiijinaya in ciidamada Soomaaliland oo ka faa'iidaystay dagaalka ka dhacay Laascaanood ay horey ugu dhaqaaqeen deegaanka Guumeyso ay fariisin cusub ka samaysteen, waxaana labada ciidan ay isku jiraan wax ka yar 4 kiiloomitir sida ay wararku sheegayaan hadda. Ilaa iyo imika xaaladda Laascaanood ayaa ah mid kacsan kadib dagaal ka dhacay, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in dagaal kale imika uu dhex maro ciidamada Soomaaliland iyo kuwa SSC Qaatumo oo isku hor fadhiya duleedka deegaanka Guumeyse gobolka Sool. Soomaaliland ayaa diyaarinaysa xeelad iyo xoog midkii ay dib ugu qabsan lahayd magaalada Laascaanood, iyadoo waqtigaana isku dayaysa inay ka faa'iidaysato xiisadani ka taagan Laascaanood. Dagaalka Laascaanood sida la soo wariyay waxaa ku dhintay 10 qof, halka tiro ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadkaasi dhintay waxaa ku jira erge isku dayaysay inay kala dhex galaan ciidanka dagaalamayay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa qadka telefoonka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu kala hadlay heshiiskii dhowaan magaalada Addis Ababa ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed,
كاسو شاقي مصطفى عكتر إنو كاسو هرچيدو مدحوينها الدولة ديگان كاسو مالي دا يتوبيا ايا وعدي يدولة دا دحي سوماليا سيداو كغحون يهي هشي اسكاسي كردعي مغالة داردس أبابا اي وموصبيحي كو حراش يهي قيب كميدا حبيا هادتك سوماليا حوغاها ينوكه اللي ودا حدال كاسي قدك تليفون كا هيا انتا كودرايا إن مصطفى عكتر وكعذر دار تيسو دوينتي وغسميي مغالة دا چكچيغا اي حرون تا دولة ديگان كالصومالي دا يتوبيا موصبيحي مركي وكسو لابتي مغالة دا اردس أبابا حيشيس كان اللصو غلي أبي أحمد مصطفى عكتر ايا وشيغي ريز الوزارة هادال كالصومالي يا حمسا عبد بره إيسو دوين تاسيا يا حيدا ميد لغو قصبي إسلامر كان وكسو دوين يي موصبيحي أمر كي ميد حفيز كالرئيس الوزراء إيطوبية مغالة دار دي سببا وحاو شاقاي مسوليين تا دولة ديگان كا سوماليدو أي آد كاقا حمادين هشيز كا وموصبيحي قيب كميدا بيها داد كا سوماليات كسية إيطوبية إسلامر كان آني جعلا يسان بالسيسو دوين تاي وصميين موصبيحي أي حايد ميد لغو قصبي مدحوين مصطفى عكتر ايا لودا غير رئيس الوزراء الصومالية وحيابا موچين اياها انان اي قاب فرحل اسو دوينين مدحوينها الصومالي لان موصبيحي مركي اسو غاري مغالة دا چكچيغا اساقو شاقاي انكو حاها فنانين تاهي اي كسو دوينين هي ساها ودنية دو اي كودي حان تاهي اي دادكا الصومالية دا تاسو موچين ايسا إن إيطوبية إيهشيس كاسي لغو دغا حاليي مصطفى عكتر ايا دينا عاكاليسو دوين تا موصبيحي وحا وصو حرتي كوفياد إيه چاكد بلوغاه أو إيه غعلان كا سوماليا تاسو يدنا كوشيغي إنا يحايد أستامها وكو موچين ايه سيدا إيكاسو خورجي دان هشيس كاردس أبابا دبعان چكچيغا وحا لغا حكوما إن مغالة دا أردس أبابا وانا مامول قبلية خوص تغا حدالك إيطوبيا تاسو كيني ساه إن مصطفى عكتر آنو ديدي كرين حدي أمرو كسو بحو حفيز كرئيز الوزراء حدالك إيطوبيا قار كميدا حلبانة دا قلاها شعب كي بارلمان كي دولة دا سوماليا وارباهين تا قلاها اللي مغالة دا مقدشو ايا واركاسو ساري موشين علوسو اي دوانو قدبيين كدون كا غلاها كاسو كساب سناهي شيسي امني وايسي قرسودية حكومة دولة غشي دلالكا إيطوبية إيا إمارات كا عربتا حيلبانة داني والله اللي ورباحين تا إيا وحاي دالبادين إنسي دك دaga هاللوهور كينا بارلمان كا هشيسي دا سيدان كا امني غاي للا غلاي إيطوبية إيا إمارات كا عربتا كواسو اي شيغين إن ها تناي قطر وين كويهين دالكا ما دام إيطوبية يا سوماليا يحيصد كدح قرح داي إسلامر كان اي صود دما عسي بيها دادك سوماليا حلبانة دو وحي شاقانين ييغو كوكيلة شعبك سوماليا دا اي دون ايان شعبكو إني اوغادان وحي قوسيان هشيس يدا سيدانك أمنيقا اي للاقلي إيطوبية يا إماراتك عربتا حلبانة دا فا اي صود جاي تي او اخرسي قو امدا اي صو سارين حلبانة دا صحيحي موشين كاسي ايا بينيسي ان اي كالاب تيان قو امدو دي خوري اي موشين كا وحينا تلمام تي ان دود دودو اي سي سعون دون تو اسلامر كان اي كورسوغ ايان قو دون كا ايا ان لخور كينا بارلمان كا سي حكومة دا اي وحكاق ويديان هشيس يدا سي امارات كا ايا ايطوبية خوري لولا قلي بيان اي سو سارين حل ديبانة دا ايا وحا لغو شاقين اي كوالا عسيهين هشيس يدا للاسو غلاي دلال اي كميديهين اي توبية اي اماراتكا بارلمان كا دولة دا فدرالكا سوماليا وحا وسيوينو غوالا عسيهين نحوركا ايو هايكالكا قودي هشيس يدا سيدا خوصي لولا غلاي ودامدا اماراتكا اي توبية توركيغا سودان ايا يواندا اي تري سيدو كلا وحا بيان كان لغو شاعيين آدو غولا عسيهين هشيس يدا سي ما داما آن للا سعودسين بارلمان كا إيا شعبيغا سوماليات انتا بدان غلاها شعب كا وحا ولول كموجيه هشيس يدا اي سيدا غوسي اوالا سحيح دين حكومة دا إيادو او آن لوسو قدبين بارلمان كا سيدا لغو يري قرال كا حلبانة دو وحا كلاو اي فرين علوس او ديرين حكومة دا رئيز الوزارة حمسا عبد بره
way ku baaqeen inay si degdeg ah heshiisyadaasi u hor keenaan baarlamaanka si looga doodo waxaan si degdeg ah u fareynaa xildhibaanada baarlamaanka dawladda inay si degdeg ah u hor keenaan golaha shacabka dhamaan heshiisyada ay sida qarsoodiga ah u soo gashay dawladda si mar kale dib u eegis lagu sameeyo ugu dambeyn waxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka dalbadeen inay la timaado qorshe cad oo lagu difaacayo dhulka iyo badda Soomaaliyeed maadaama Itoobiya ay ku soo xadgudubtay madaxbanaanida Soomaaliya kadib heshiiskii ay la gashay Soomaaliland hadalka xilibanadan ayaa ku soo aadaya hay'ado dhawaan warbaahinta qaranku ay beenisay inuu jiro mooshin ay gudbiyeen xilibana ka tirsan golaha shacabka oo qabtay gudoonka sare ee golahaasi isla markaana la xiriiray dood ku saabsan heshiisyada dhanka amniga ee lala galay Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya kaas oo ay doonayaan baarlamaanku in laga laabto laga soo bilaabo koodii bishani waxa xiisad xoogan ay ka dhex qaraxday wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo markii hore xiriir wanaagsan lahaa kadib markii magaalada Addis Ababa ay heshiis ku gaareen Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaas oo dhulbadeed dhan 20 kilometir oo ka mid ah biyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya looga kireeyay Itoobiya iyadoo Soomaaliland ay ku beddelatay aqoonsi caalami ah oo ay ka heshay Itoobiya heshiiskaasi ayaana la kulmay dhaleecayn xoogan oo gudaha iyo dibaddaba dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si adag kaga soo horjeesatay iyadoo u yaratay safiirkii u joogay Addis Ababa isla markaana duulan cad ku tilmaamtay heshiiska Itoobiya ay la gashay Muuse Biixi Muuse Biixi ayaa dhankiisa gudaha Soomaaliland ka wajahay diidmo xoogan iyadoo uu iscasilay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Caate iyo ka soo jeeda deegaanada sida gaarka ah loogu heshiiyay Itoobiya ee galbeedka Soomaaliland sidoo kalena qaar ka mid ah shacabka ayaa si weyn kaga soo horjeestay in biyahooda lagu wareejiyo xabashada Itoobiya shacabka ayaana walaac ka muujiyay in Itoobiya aysan dib kaga kici doonin haddii lagu wareejiyo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliland faahfaahin kala duwan ayaa laga helay qaraxa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka kaasoo jugtiisa si weyn looga maqlay degmooyinka caasimadda dhawaaqa jugta culus ayaa la xaqiijiyay inuu ahaa qarax la soo dhigay suuqa xamarweyne ee magaalada Muqdisho kaasoo markii dambe ay qarxiyeen ciidamada ammaanka ee dawladda qoraal ka soo baxay taliska guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa lagu shaaciyay in qaraxaasi aysan jirin wax qasaar ah oo ka dhashay ayna ciidamada ammaanku dadka ka badbaadiyeen maanta 10kii Janaayo 2024 abaara 12kii duurnimo ayay qawaarigtu si dhagara walxaha qaraxa u soo dhigeen suuqa Marwaas gaar ahaan kaalinta shidaal ee degmada Xamarweyne ciidamada ammaanka ayaa dadka ka badbaadiyay goobtana xiray isla markaana qarxiyay abaara kowdii duhurnimo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ciidamada dawladda ayaa sidani oo kale horay u fashiliyay qaraxyo ay kooxda Al-Shabaab doonaysay inay ku waxyeelayso shacabka caasimadda xilli uu dalka ka socdo guluf adag oo ka dhana kooxda Al-Shabaab kaasoo ay iska garabsanayaan ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka muddooyinkii dambe ciidamada kala duwan ee ka hawlgala caasimadda ayaa kordhiyay hawlgallada ka socda magaalada Muqdisho si looga hortago weerarada qaraxyada ah iyo dilalka ka dhacaya caasimadda si kastaba ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ka soo reynayay bilihii dambe iyadoo laamaha ammaanka oo kaashanaya ganacsatada ay ku guuleysteen in goobaha ganacsiga lagu xiro inta badan kaamirooyinka si loo helo raad raac amni ugana qayb qaataan xoojinta ammaanka caasimadda bilihii ugu dambeeyay ayaana nafis amni oo weyn laga dareemay magaalada Muqdisho tan iyo markii tallaabooyinka dheeraadka ah ay qaaday dawladda waxaana yaraaday qaraxyadii ay fulinaysay kooxda Al-Shabaab iyo dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacayay meelo ka mid ah caasimadda markii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabadgelyo.